اوكي اصحابتك قاليقا ما شاء الله وحن ديزاين كرينا رونانتي بوستر ادي ادو قروح بدن لما ركزنا جناحسيا كور قادي كرا اسلام مركزنا رونانتي كعاون كرا ان حرفه اهانا رونانتي ودو بران كرتا عدد رونانتي جناحس ليداه اما جناحس اد كوريونا سنه وواحيابها رونانتي رياضه كور قادي كرا اما رياضه كور رمهين كرا اي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وانا بداوود يا الكسو دواد قناه اسلامي تكنولوجي اصحاب تقييمها بدن له وحين هره ودني ابلكيشن لو يقانو بيكسل لاب اما بيكتشر اديتر كل بس او تقانو توتوريال كيس ني ودني وحنا نبلون رونانتي انو سمينا ديزاين عصب او كدوان كوي هره مركا اصحابتي هره انو له هيستي سو دواد انو لين هي اصحابتي نوغو عصب وها مهمه ان مقالده هره سو داوود سي اد نو لا قبسطو سي اوغيت حدي اد نوغو عصب تاي وها مهمه سي اد ابلكيشن انو سو فهمتو ان لينك كومنتي اوغو هره ان شاء الله تعالى اد بوقتو لمركاسنا هلكا اد كهيليدنتو مقالده هره ان شاء الله تعالى وجد مركب وارس إن شاء الله تعالى أبليكيشن كان نسافر الدونا إنه وكل ديزاين كرين دونا ما ديزاين عصب أما بوستر عصب أبليكيشن كان مركب وارس نسافر نقص دي عادة إنه هيد هل كان نسكر اللي تكرين دونا تجس كم نسكر اللي تكرين دونا مركب وارس إن أوكي أنت أكيد إن شاء الله تعالى وحن سمين دونا هدي بهود اللي نقص هذا إن باك جرون كم نسكر بدل دونا باك جرون كان إن شاء الله تعالى وحكري دونا عدان سيدا وجد هل كاسين كل فن دونا أكيد من هل كاسين كل فن دونا كلر أيك قرن تاي أنت أكيد من وحن دوران دونا كد كلر عدان إن شاء الله تعالى إن أنت أكيد من هل كم عن صديق دونا شيب إن شاء الله تعالى صوري دونا امرك هو رسالك علامه ودرت انه كل فن دونا كدبنا هلكن شيب سكن كسيد فن دونا وحن دورن دونا ان شاء الله تعالى شيب كميده شيبك او ان شاء الله تعالى مت سيركل كان سيركل كان دورني سده هو مقطع سده وجد كان سيركل كان مركن دورن باك جراوند كن وعدان شيب كن وعدان سده وجد واسكو ايغادن سده وجد هلكاس انه كل فن دونا برتن كان انه شيب كن هايلايت غريسي يعني انه دورن هي كدبنا هلكن كلر كان كل فن دونا كلر كان سوفري دونا كلر كان بلو كا اما كلر كان وحن كودا اخطر كا ان شاء الله تعالى استعمال دونا كدبنا وخوغا بس وينين دونا شيب كا انه استعمال دونا ولبنا انت انا وينين وانا كدغا وكون عمل او كلينا حوغا كيرا ديغو كدبنا سدا انو يرق لوعيو كدب قاب كاسو كلينو كدغي دونا ان شاء الله تعالى شيبكا نوعاس اينو كدغي دونا انتا كدبنا وحينو سمين دونا هدانا هل مر بينو كوبين دونا مركينو كوبينو ميدبكيس وحن كدغي دونا ان شاء الله تعالى ميدو اينو كدغي دونا اما بلاك اينو كدغي دونا ميدو احمر كينو كدغنا اما بلاك كدبنا ان هلكن اوباستا اي كو قورانت هاي هلكاس اينو كل فان دونا كدبنا وحن كدغي دونا 19 iyo 1 ila 10 اينو كدغي دونا 19 iyo 1 كدغي كرنا كدبنا حقنا اينو سو ريحينا كدبنا هلكاس بان كدفان هنا هلكا ماركينو كدفانو كدبنا شيب كان لبدان شيب كاس اين هوست مارينينا ساس بينو قانتينا اوو قبانينا وحوغا كدبنا ساس انو ريحينا اوكي شيب كاس اي غدال مري شيب كا كلا اي غدال هدا مري سدا اوي شيب كان هوري اي نغ دقاقيا شيب كان اخطر كي وا كان marka kaas in qufur ku xilanna saanu inoo dhaqdhaqin ka hore inoo dhaqdhaqajinayna qaab kaas oo kale in isku daba dhigayna okay halkaas marka shaqada qabano kadibna insha Allah ta'ala kan calaamada wadartayna marka la ku noqonayna shiib kalaan soo dooranayna halkaas binu ku sii dhufanayna si in shiib soo doorano okay inta kadibna waxaan tagayna shiib kaasan dooranayna kaas shiib kaasan soo dooranay oo ka shiib kaasi laakiin waxaan ka dhigi doonaa insha Allah ta'ala midabkiisa waxaan ka dhigi doonaa isagana sidoo kale kan akhtar baynu ka dhigi doonaa kadibna sidaas binu qaloocin doonaa asaas markii nu qaloocino waan soo weynaynaa okay isaas binu qaloocinina waan soo weynaynaa wad arkaysa qaab kaas oo kale inu ka dhigi doonaa insha Allah qaab kaas oo kale inu ka dhigi doonaa isaga tiis hal mar binu ko biin doona adana waxaan ka dhigi doonaa sidii kii hore oo kale aynu ka dhigi doonaa black black binu ka dhigi doonaa kadibna isagana sidoo kale waxaanu ka baas ama baastigiis ka dhigi doonaa ilaa 19 ilaa 19 kadibna saas binu isku dul dhigi doonaa kadibna isaga waxaanu ka marin doonaa sidii kii oo kale isagana background-ka marka labada shaybo is dul marin doonta ka kalarkiisa fulka yahay waa kasare kan hoosana waa kalarkiisa ka aan daciif ka kadignay sida weeyd waliba kasare loog bayna ku xiran doonaa si aanu inoo dhaqdhaqaaqin okay inkastoo meel position fiican aanu dhignay qaabkaas oo kale inoo ka dhigi doona wax rajaynayna si fiican ay arkayso insha Allah ta'ala qaabkan inoo ka dhignay markan qaabkaas oo kale marka ugu horeysa inuu u diyaarino kadibna waxa muhiim ah inaan halkan soo dhigno alaabta aanu iibinaynay posterka alaabta aanu ku iibinaynay kadibna halkan calaamada wadaagta aanu ku dhufan doonaa intaan aanu posterka ku soo darin shape kale inuu ku soo dari doona ka shape kaas muhiim ah halka shape skin ku dhufan doona shape seer kale aanu soo dooran doona marka shape ka circle kaynu ku soo darsanay hadda waxaan sameyn doonaa kalarkiisana waxaanu ka dhigi doonaa isagna sidoo kale akhtar baynu ka dhigi doonaa kalarkiisa akhtar aynu ka dhigno qalaamstaham waliba akhtar kan hore hadda aynu doorano isku eegaanayna marka halkaan calaamada wadartayna ku dhufan doonaa kadibna akhtar wuxooga cadaanka aynu ku yara badina xagaas aynu riixi doonaa meelahaas markaynu gaarsiino okay baan siinayna okay kadib marka okay siinay qaabkaas oo kale uu noqday ama kalarkaas oo kale ayuu noqday wuxooga labada akhtar kan cadaan ama kalarku aad ugu badan yahay kan wuxooga mugdiga ku yara badan waxaas bii ku yar kala duwan yihiin okay inta kadibna halkan calaamada shape kiinu ku dhufan doonaa shapeska calaamada waxa ka wada 3D shape ka kadibna waa soo furayna 3D shape kiinu soo furnay meel kale kadib ma taabanayna halkaas aynu ku dhufan
qabanaynaa tigtayna saarnaa tigta markaan saarno kadib waxaan ku dhufanaa halkay qoran tahay 3D rotate dabadeedna waan rotate garaynaynaa saasaynu oranaynaa xaggaasaynu u jiidaynaa u fiirsan imika dhankaasaynu u jiidnay xaggaas baynu u jiidnay kadib waxoogaa saas baynu ka dhigaynaa kan hoosta taaban mayno kan kalun baynu waxoogaasa ka dhigaynaa saasoo kale saas camal baynu ka dhigaynaa kadibna calaamada tigtayna iska saarnaa okay intaa kadibna waxaan samayn doonaa waxa weeyaan waxaynu yarayn doonaa tignaskiisan hoosta xaggan ugu weyn yahay baynu yarayn doonaa 3D shapekeenu ku noqon doonaa kadibna halkan dhabath ay ku qoran tahay dhabathkiisa ayaynu yarayn doonaa waxaan ka dhigi doonaa ilaa saddex meelahaas tree baynu ogolnahay saddexdaasaan ka dhigaynaa kadibna weli haddaa 3D shapekan ku noqono halkan kalaraanba yaala halkan kalariska ay ku qoran tahay kan sare dooro outside ha dooran laakiin ka sare dooro kadibna waxaan ka dhigtaa madow sida kuu muuqata qaybtaasi waxay noqotay black ama madow ayay noqotay hoostu qaybtaas sida awgeed saas baynu ku dayn doonaa insha allah halkan calaamada tigteenu ku dhufan doonaa kadibna halkaas baynu dhigi doonaa insha allah kadibna insha allah tacaala waxaan ku soo dari doonaa halkan samaacadda baynu soo dul dhigi doonaa insha allah tacaala kadibna halkan calaamada wadarta aynu ku dhufan doonaa intaa kadibna halkan from gallery aynu ku dhufan doonaa kadib samaacadda baynu ku soo darnay waatan samaacadda halkaas aynu soo dul dhigi doonaa halkaas baynu soo dul dhigno saasoo kale baynu camal ka dhigaynaa okay hadda waxaynu runaantii ku soo darnay samaacaddii waxyaabihii la iibinay kadibna waxay noo harsan in halkan qoraaladii ku soo darno waxyaabihii la iibinay dis account-kii wax walba halkan ku soo darnay insha allah tacaala ayay noo hadhay shaqo kale hadda inooma harsana sida awgeed marka ugu horeysa waxa muhiim ah inaan qoraaladii dhan ku soo darsano bal marka ugu horeysa waxaan laakiin isku dayi doonaa intaanan qoraalka ku soo darin inaan calaamadihii ku soo daro qaar ka mid a sida awgeed halkan inu ku dhufan doonaa kadibna halkan from gallery baynu mar kale ku dhufan doonaa okay sida arkaysa runaantii hadda waxaynu ku soo darnay calaamadaas inu ku soo darnay laakiin calaamadaas waa caddaan haddaynu halka caddaanka geyna ma muuqanayso laakiin halka caddaanka inu geyn doonaa kadibna kalarkeega waxaan ka dhigi doonaa kalarkan oo kale inu ka dhigi doonaa insha allah kalarkaasoo keliya markaynu ka dhigno halkaas aynu dhigi doonaa saasaynu xoogaa yar qalloocin doonaa ama u jaleecin doonaa okay intaa kadibna sidoo kale waxaa runaantii kusoo dari doonaa qoraaladii iyo tagasyadii iyo waxyaabihi o dhan baynu kusoo dari doonaa laakiin waxaynu kusoo dari doonaa sidoo kale hal shape oo kale aynu halkaas u dhigi doonaa ama hal shape oon galleriga kaga soo dari doono halkan galleriga aynu ku dhufan doonaa hadda waxaynu kusoo darnay shapekaas laakiin shapekaas waxaa loo baahan yahay inaynu ka dhigno haddii ilaha dhahdan black aynu ka dhigno kadibna aynu halkaasa u yarayno kadibna meelahaasoo kale aynu dhigno okay kadibna halkan waxaynu ku qori halkan qoraal baynu ku dhigi doonaa halkan loogada loogu talagalay halkan qoraal baa loogu talagalay qoraalo kala duwan sida awgeed qoraalada asxaabtii nagu xidhnayd si fiican bay u fahansan tahay xoogaa waynu yaro boobsiin doonaa kadib markaan boobsiiyo insha allahu tacaala baynu isku soo laaban doonaa qoraaladoo dhammaystiran iyo iyadoo aada u qurux badan insha allahu tacaala run ahaantii waxaynu kusoo darnay waxyaabahan aynu kusoo darnay qoraaladan baynu kusoo darnay waxaanaynu kusoo darnay dhibcahan halkan loogada loogu talagalay halkan qiima dhimistaynu kusoo qornay halkan waxaynu kusoo darnay run ahaantii numberka iyo contactska laga heli karo websiteka okay asxaabta qaaliga maasha allah waxaynu design garaynay run ahaantii booster aad iyo aad u qurux badan islamarkaasna ganacsigaaga kor u qaadi kara islamarkaasna run ahaantii ku caawin kara xirfad ahaana run ahaantii waad u baran kartaa haddaad run ahaantii ganacsi leedahay ama ganacsi aad ku riyoonaysana waa waxyaabaha run ahaantii riyadaada kor u qaadi kara ama riyadaada ku rumayn kara ayay qayb ka tahay run ahaantii inaad taqaano qaabka run ahaantii loo marketing gareeyo waxyaabaha run ahaantii productkii aad hayso ama aad soo saarto ama aad iibinayso laakiin intaana sheekada ku fogaanin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabahan aan kusoo darnay waa qoraaladii run ahaantii qoraalada dhammaantood waxaa ka heli kartaa bixlabka asxaabtii hore inoogu xidhnayda si fiican buu fahmaysaa waxaan qoraalada ahayn run ahaantii kuma inaan soo darin sidoo kale halkan waxaad dhigi kartaa social media iconskaaga social media iconska maxaan ka wadaa horey nuusoo aragnay iconska iyo waxyaabaha sida logoyinka facebook instagram twitter qaabka loo soo dhigo muuqaaladii hore asxaabtii ku xidhnayd si fiican bay run ahaantii noo fahmaysaa waxaan rajaynayaa qof kasta inuu awood u leeyahay run ahaantii inuu design gareeyo tan iyo mid kaloo ka qurux badanba asxaabta run ahaantii nagu xidhan kanaalkeena ku xidhan qof kastaoo facebook qaybta facebook pageka nagu xidhan wuxuu heli doonaa tiyo free blb file ah oo free ah insha allahu tacala ayaad heli doontaa aad iyo aad baa run ahaantii u mahadsantihiin dhammaantiin si kaliya laabaan idiin salaamaya tan intaynu ku kulmi doonaa casharkan oo kala la mid ah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu